بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لماذا خيرت والسلام يا ملك دافع عن كل سكنت جد كل سكنت جد التشوك يدي التشوك بعد ما تسافر رسول الله. قولي قولي مو من لماذا حلات كيو وإذا تلك حلات كيو عدوجا من الله بسوي تشتو هو أنت عند هالوايو وحورد آدي أظن أن أهم بلين يا مدحونا قرن كتمير الدسومالا موسى بيحي عبد الحلديد إلى هاي عليها كهادو ilaahay xafido isaga ee faamiligiisaba iyo dhammaan xukuumadda qaranka jamhuuriga Soomaaliland waxaan leenahay Allaah xafido dhammaan wasiirada iyo qaranka jamhuuriga Soomaaliland ee shacabka reer Soomaaliland dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland Allaah xafidaan leenahay cadawgana cadawgeena meel kasta ay joogaan Allaah xajibiyo biinillaahi tacaala wixii calankeena iyo dadnimadeena iyo dalkeena ku cadow ah noocay doona hadaan huwin iyo huwa kalkaalba waxaan leenahay Allaah xajibiyo aamiin aamiin dha intaak baad waxaan ordo aad ugu hambalyeynay madaxweynaha in uu ku soo saaray digrituyo oo uu saxeexay in 13 November 2024 ka ay qabsoomiso doorashadii dalku ay ka dhacayso. Maasha Allah tabaarakallah madaxweynuhu wixii si banaanka ku keenay huwanay hadhow dacarqaad keenade xisbiyada hadhow carqalad iyo iska dawareeg dib bilaaba, laakiin madaxweynuhu halkaa wixii si banaanka ku keenay xay xagasho looma baahna. Ni walba diyaar garow aad waxaan leeyahay reer Soomaaliland doorashada diyaar garowba ni walba kaarkaagu meesha ku jira la soo bax boordkee dhaska ka sii tun kaarka doorashada qaado kiyaan qaadano soo qaado kaarkaaga sii diyaar garayso ya haddii ilaahay naftu ku daystay 13 November waxaan leeyahay ku bogaadinaya reer Soomaaliland ni walba diyaar garow baan leeyahay maanta waynu ognahay cidda cadow qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku ah عادي نجا مصر وحنا هرسو مالن كل جور كبل جاري نقولوا ديار جرو ويبان وحنا لا حاولوا بدن بصر ده إذا ما تكر ودين كي نوع خلوه في بصر كرسيها يا وادفك وادقرن سنة دي واحد بتشيد دي وادفهم إنسان هرسو مالن وادفهم إنسان إذا ما تكر ودين كتلك كأه وان لقوه بصر سيها حاولها صعدة أيوة مسترمان waad ogtihiin indhaha wixii danta ku jirto ayuu baa insha allahu tacaala aynu ku hubsaynaa kursiga biidnillahi tacaala kheyr baan idiin rajaynaya reer Soomaaliya dhammaantiin guulyo gobonimo iyo tartan fiican oo xalaala waa lama xana yaan la kala xanaaqin nin walba qofka jeceshahay ayaa rufood laakiinse buuq iyo qaylada inaga daaya laakiin waxaan leeyahay reer Soomaalinadu yaa cidad ku hubsanaysaan kursiga ودكتينتي لدي شيء ما خير بندير رجينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قولي قبني يا سمال لأن أدنى مسبح عبدي ما أنت حاول صو صاري ورجتم دحوينة وكو صابسان بعند رسمي قاح إلا قبنا يو دور شوين كمن التويدي والرضا ولا صورتها مركو السلام يا تفيق غرك يبهدين دمانتين أنت كبعدي وهبلينا يا وصلوينا يا بقولك وبقولوا حيان وحين بها قبل حيان إن مارت هرماس خلافات كنا قصر رمضان madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la leeyahay 100% boqol oo ku aamulaynaya waana ku garab taaganahay waxa leenahay hawsha iyada waa hawl in badan soo socotay waxaan leenahay finalka ugu dambeeyay si qarankeena horumarka aan doonayno inuu gaadho si aan wax weeyaan hawlaha adag ee qaranka horyaala haddii noqoto MOU-ga haddii noqoto arrinta gobolka Sool oo xalinteeda maartay xukuumadu iyo arrimahan maartay hadda jira in dawladdu ay arrinta khilaafaadkii doorashooyinka iska dhameeyso madaxweynuhuna waxa weeyaan legacy iyo sharaf ay u noqoto waxa weeyaan dalka kan uu ku mideeyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka shacab ahaan weli baan ugu taageerayaasha xisbiga wadani baan ahay taa qudhood igama hor istaagayso inaan madaxweynaha qaranka hambalyeeyo inaan madaxweynaha qaranka sharafta uu leeyahay iyo sumcadda uu leeyahay aanitaba wax weeyaan ku hambalyeeyo ku garab istaago igama hor istaagayso waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland sidaa wax weeye xukuumaddu wax weeyaan ay uga shaqeynayso arrimaha doorashooyinka inaguna nabad ku gallo aynu ku gallo wanaagan ku gallo badiyaabo waa bahdeen waxa weeyaan u baahanahay wax weeyaan waa in laga shaqeeyo nidaamka dimuqraadiyadda kiiso haduu madaxweynaha maanta jooga uu soo noqdana waan la shaqeynaynaa anagoo garab taaganna ka cusub haduu soo yimaadana labadaba wax weeyaan inagoo la shaqeynaynaa guriga gobolka rajeeyay qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda maanta talinaysa dhammaantiin guriga gobolka insha Allah walaalow ku soo dhow TV Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi maanta waxa uu soo saaray wareegtan madaxweyne oo ku saabsan maalinta rasmiga ah ee la qabanayo doorashada madaxweynaha urada walaa sawarta madaxweynuhu wuxuu ku gudhiiray inuu doorashadii waqtigii muddadii la cayimay uu qabto madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waqtigii uu soo shaqeeyay intii horena waxa weeye isna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay go'aan baad qaadatay go'aan masiiri aad qaadatay go'aan geesinimo aad qaadatay in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii waxay guul u tahay
وفرحاد وطاي ورايرين وطاي دادك جمهوريه السومال شعال كل دقن وحي كان حين يساح إذ كستا ودمين دابيو يا نعيب يا حوية شريتان كسومال لان آن شعالين أي كان حين يساح قبل ما تحوين قوان بعد قاتي ونالسن حل جيدي ما دابا لابدكم يافر لا تسلح لا تكون قاتي دور الشهد نواف كبد قرادة حسبية معارض كمحليح يقولوا هذا بح وحوي يعني حي قال لبني كم قص لسه كرسي كان سماد على قبل حياه وحقف قعان تكو هاي الشخص هذا نماها وحوي يعني إذا كنا دارشة وديار جروبة سوف نقول ديار جروبة سوق روح بدنا نقول ديار جروبة لابتة واسعية سور دوية وحوي يعني كي إلى هاي أقري سماد يك قرنت سندلة ده هي ما راح تني ماذا لا بد إلى هاي بابية وح شخص هاي نماها قام حدا إلى هاي كو قرنا وكان يا إلى سبحانه وتعالى حنو ودي سنينا كيسنا قدران ما ينسى كي نو دوني بتخير قبل إنه نو قدره معارك محل أي هاي نبت قليه ده إيو ورفضة بح هلا إلى لي دم أنا تمرد السمال عردين إنه هاي دارش ده إنتي نقارين إنه أي نبت قليه ده إلى عشان إنه كدي بيكهرنا أي إنه حوي يسكت تير سنانته يم من مدة وشرك يلا إنه مر الله دي مرصد حدنا متحوينا محل أي متحوينا والله حسنت هاي قوان ونعكسن بعد قاتي قوان غير السمال كفر حيا بعد قاتي وحنو كلنا همبليو همبليو عمر جاي عقل جاي الله بركيو وين سود وين نساعد دارشلا، ولی با گانو فرد مان کلی نیک سرده بو آنگاه دلیل یار تاف کرده هرگز سخوال دلیل دلیل تو ولی با گانو فرد مان لی سرده کسرده بو مدحینا سمالن مسبح عبدي مان تلوح و صوص عري وريج تم مدحينه و خصاب سن مالن ترسمی که اه دورشون که مدحتویه دیو رضا ولا سوار تا شعب هان مدحون و گان کاو قطع گان گستن ماله آدیات بنو بگذین نه امدا طلک کسر علی حالت دی امنی سکوناشو برگاهی از دوست دوین، پانو کو برخسان، دورشون لگفت. سلام، کسودو، ولال کسودو، تیفر سمالان، مدحینا سمالان، مسبح عبدي، مان تبع حساس عري حير مدحوينه، و کساب سن، مالن ترسمی که آه لقبان ایو، دورشون که مدحتوی دیو ردا، سوار تورش کشعب هم. شعبوینا جمهوری سمالان، مرکزی شگان، نه دیگه اگه وریان و سلامیا، نورایی کسور رایی و نکشن. این بدن بالش که چیته می کارهایی که وحی قبلا می‌دهیم نمرا تو خود واقعی ادبان تغییرشن نه وقتی که لقبان ایو وقت ور نگسی نوکده و تیپش بگران که آنات مهندسان تایی بریان الله جه و وح ور نگسی این دورش دی می‌دهیم نو بران سایه وقتی که سول ویو آنات می‌دال که یه داد که بدن او چیفتو دلنا دو حکومت مرايو کل قاعایون دورش داشت و لقبتو حسبیه دیگه ثابت مرکا و حلهای مدحونی وقت مبادن تایوانو کتهگیر نشابی هم وانا مدحونی قرن که و حلهای مر یه مر صدحات به مدحونی هد بدو مبادن عنو آرکا و هو ناکسن مگرته تلاش وی و ناکسنته ادویه دل تلو کل سنتای تلو ای ادویه دل یه تلو به کو ناکسنته مر هدوت تلاش سوچیدی ونكون عسرنا. والله إن كسرلو تفرس سمالان دحين سمالان مسبح عبدي ما انتحوا صوصاري ولم تم دحويله أو كسر أبسن ما أنت الرسم جاءه اللقبان أيه طورش هذا معتيد ورضا ولا سواء تخش على هان. ونكون وهاي تفيق غرنا كسمالان وحلا وحنا سيف عم أنا أركع دورش هذا دحويله قبتي طلق يدوس ودورش وبهاي هين استبدل بالو بهاي دورش هذا وحسب هالكويمي. مرکز سیفی عمبار مرکز دارش ده حال قبض سبان لیهای اسبدال حال سمايو آدیاد بر مدحونو مهتسیه آدیاد بو مهتسی مدحونو وسدر مطلقی داد کو دارش او بهین مدحونه هن اسبدال خیر قبض انشالله این تون نه دارش دیارو نهای اسبدال بینو باه نهای سویو حمله مرکز دارش ده و کس حیم مدحونو مسدود وین نه دارش ده وار رم نه اسبدال بینارش او باه نهای مطلقی داد کو دارش او بهین و مسدود وین نه وقتی که دارش ده وحنان رجيني أنا مر لبعض هلي دانتو أنا ما ملاينه موسن إلا مذاين سومالن سي هين تانا سومالن كلي والودو جميل والبعد وي كلا يدهاي مركا مدوني إنه إن نلاصة دافع إن تتكيجا قفل با قف يسوق كدم قنايا مركا حلي مدحينا دي جاي أنا كوه خلصنا هاي مر لبعض إشي على وده هلي دانتو وارن كوجري دي دانا مدحينا سومالن مسبح عبدي ما أنت وحصوص عليه وريتم مدحيني أبو صابسان مارن ترسمی که آه لقبان ایو دورشون که میعتوید و ردا نسورتا. مدحونه چمرید سومال لانه طلاب دعو قاضی آدیات بنو حمبلیانه و حویانی طلاب دن مدحونو مان تو سوگ بگیری. خونتی طلاب علاس خدا و دکه نا سومریسی غصب بدن خلافات بدن و فرشی و حوی آیا هایت
marka waxa weeyaanay dhamaan deedanayaashi maanta inta badan waxa weeyaanay u soo halgamayay ama khilaaf siyaasiga ah wadankeena curyaamiyay runtii waxa weeyaan soo dhex galay horta dhamaan tood waxaan leeyahay todobkan u diray waxa weeyaan war dhamaan codbixiyayaashi inaga waxa weeyaanay halkii la inagu lahaa maanta mudaharaad iyo qori qaad waxa la inagu maahan laakiin waxa la inagu lahaa kaad ka kaadki maanta iyal soo gaaray qof walba kaadkaaga soo dhaweysay aan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland farintan u diray waxa weeyaan madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynaya waxa leeyahay madaxweyne insha Allah waxaad soo gebagebaysay waxa weeyaanay arrinkii khilaafaga ahaa ee wadankeena aadka u ragaadiyay waxayna ku geli doontaa insha Allah oo waxqabad kamida waxqabadada ku geli doonaa insha Allah wiila xeerka doorashada ee madaxweynuhu soo saaray runtii waan soo dhaweynaa waayo waxaan wada ognahay dee doorashooyinka muddo dheer oo imika deeqo ayaa waa in khilaafada waxyaalaha ugu waaweynaa ee inay ragaadiyay bay kamid ahayd marka inaguna waan ognahay oo adduunyada waxaanu ka yimid abaa doorasho doorashada si wanaagsan u dhacda sida fiican loo kala wareegno oo waxyaalaha ku faanay in oran karnaa saageen wada dheer marka runtii madaxweynuhu arka uu ku dhawaaqay oo ku dhiirranaan waxaan leeyahay arrinkaas sidaa uu madaxweynuhu yidhi ha lagu galo doorashada si wanaagsan oo bilaabuuqan arrintaas ku dhamaato.